tutto devo al work torna ma alle sibe medio fallana bien ruuxa subta subscribe sar kan bel ka furu oo daawo wararkii ugu dambeeyay xog xasaasi ah musharaxiin ta muddo loo deemo madaxtinimada dooniga 2020 ka oo haliska digay isla markaasina qorshe halis ay fahmeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ee doorashada 2020 waxaa la sheegay in ay diidan yihiin hanaanka dawladda ay wax wajahayso isla markaasina wax badan ay qarmiso. Musharaxiinta ka soo jeeda beesha muddo loo taagan xilka hoggaanka dalka sanadka dambe ayaa waxa ay ka digeen halis qarsoon isla markaasina dawladda dalka Soomaaliya qarinayso. Daahir Maxamuud Geelle ayaa soo noqday wasiirkii hore warfaafinta Soomaaliya waxa uu sheegay in hadda ay dareemayaan in dawladihii deeqaha caawinaadda bixin jiray ay hakiyeen isla markaasina halis weyn ay dareemayaan. Macaawinadaasi la joojiyay waxaa la sheegay inay ugu wacan tahay markii dalkaasi qaar ay sheegeen in qaarkood ay cudurka caabuqa 19 ay si weyn ugu faafeen isla markaasina gaadiid ama waxyaabaha caawinada ahi ay u soo qaadi karin dalkaasi Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa dhankiisa ku dhawaaqay in dalka ay ka jiraan xaalado adag oo cudur caabuqa 19 iyo caafimaad darro baahsan oo ka jirta dalka. Waxa uu sheegay in dadka ku rugmaday qaybo ka mid ah gobolka Gedo iyo dhinaca Jaziira dibooyinka ay dad badan waxyeelo kasoo gaartay, sida awgeedna ay muhiim tahay in la caawiyo ummadda Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, isla qodobkaasi ayaan ku jirnaa Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo baaq adag u diray dowladda federaalka Soomaaliya isla markaasina wax badan sheegay in la caawiyo ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore Soomaaliya ee xilligii kumelgaarka ahayd ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed ahna gudoomiyaha xisbiga madasha qaran, Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa ka hadlay daadad ku dhuftay deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland isagoo ku baaqay in loo gurmado ummaddaasi Soomaaliyeed. Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa ku baaqay in gurmad degdeg ahi loo sameeyo dadkii ay saameysay fatahaadaha webiga iyo daadadka ka dhashay roobabka, isla markaasina la iska kaashanayo sidii kaalmo bini'aadnimo loo gaarsiin lahaa ummaddaasi Soomaaliyeed ee dhibaatada xooggan hayso. Waxaa murugada la qaybsanayaa, ayuu yidhi, shacabka ku barakacay daadadka ku dhuftay deegaano ka tirsan Jubbaland sida Baardheere, Madaawa iyo Jaziiro ku dhaca. Waxaan ugu baaqayaa dowladda, ganacsatada, saaxiibada caalamka ee Soomaaliya iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta in gurmad degdeg ahi loo fidiyo, ayuu yidhi Sheikh Shariif Sheikh Axmed. Webiga Jubba ayaa waxa uu ku fatahay ama saameyn fatahaan ku yeeshay deegaanada Baardheere ee gobolka Gedo iyo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana ka barakacay dad aad u fara badan isla markaasina la arkayay arintooda oo aad halis u ahay. Dhinaca kale, dowladda iyo saaxiibada caalamka oo shir heerka sareeya ahaa ka wada yeeshay arrimaha gudaha ee dalka, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa shirkaas guddoominayay. Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre iyo mas-uuliyiin ka socda Midowga Afrika, IGAD, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Turkiga, Ingiriiska iyo Mareykanka ayaa mareegta internetka ku yeeshay kulan heerkiisu sareeya oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya. Kulanka ayaa looga doodayay horumarka ay ku tillaabsatay dowladda Soomaaliya, caqabadaha jira iyo tallaabooyinka xigxiga ee dib u kaabayaasha dhaqaalaha isla markaasina iyo iminka xaaladda dalka uu marayo. Mudane Xasan Cali Qeyre wuxuu sheegay in hoggaanka dalka ay ka go'an tahay in dib u habeynta hay-adaha dowladeed, in lagu taagnaado waddada dib u kaabashada dhaqaalaha, in ay lagu guuleysto Soomaaliya nabad iyo barwaaqo ah, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre. Dhammaan mas-uuliyiintii ka qayb galay kulanka ayaa ballan qaaday in sii wadayaan taageerada dowladda Soomaaliya ay la garab taagan yihiin si loo gaaro himilooyinka ummadda Soomaaliyeed, isla markaasina dalka uu noqdo mid nabad ahi oo aad loogu baraaray. Si kastaba, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa u mahad celiyay dhammaan intii shirkii online-ka kula qaadatay ee mas-uuliyiinta lahayd. Dhinaca kale, xog kharashka ku baxay diyaaraddii tagtay Jowhar oo ka badan deeqaha caafimaad ee dowladda federaalka Soomaaliya ku bixisay, laba mar oo iska daba noqotay diyaarad geysay Jowhar caafimaad ayaa ka badan qalabka ay siday ijaarkeedii lagu soo ijaaray. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tiraba laba jeer ah ee qalab caafimaad loogu talagalay ka hortagga cudurka caabuqa 19 ee dunida ku faafay oo halis badan geliya adduunka intiisa badan, qalab caafimaad lagu deeqday maamul gobolka Hirshabeelle, isla markaasina dad aad ula yaabeen diyaarad laba mar iska soo daba laabatay wax aad u yarna siday. Dowladda ayaa agabkaasi caafimaad ka dejisay magaalada Jowhar ee caasimada maamulkaasi, iyada oo ay ka soo baxayaan xog ku saabsan in agabkaasi caafimaad iyo qarashka ku baxay safarka diyaaradda ka dejisay agabkaasi ay aad u kala badan yihiin middaasi oo ka dhigan in kharashka lagu soo kireeyay diyaaradda uu ilaa xad ka badan yahay agabka caafimaad ee loo gudbiyey maamulkaasi. Arrimaha la yaabka leh ayaa noqday in diyaaradda siday agabka caafimaad ay laba jeer ka degtay magaalada Jowhar, iyada oo sida agab yar oo caafimaadi
middaasi oo sare u sii qaaday kharashka kirada diyaaraddaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa iyago laftigeeda arrinkaasi ku noqotay mid la yaab leh, maadaama agabka diyaaradda ay laba jeer ka dejisay magaalada Jowhar ay kasoo qaadi kartay hal mar uusan ahayn agab badan oo caafimaad leh, maadaama laba mar halkaas lasoo ijaaray. Agabka caafimaad ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dejisay Jowhar ayaa la aaminsan yahay inuusan wax badan ka tari doonin dadaalka maamulkaasi kula jiro caabuqa 19 oo maamulkaasi kaga geeriyooday mas-uul sare oo ka tirsan golaha wasiirada, islamarkaasina la sheegay halkaasi inuu oksijiin la'aan uu geeriyooday. Waxaana xusid mudan in diyaaradda marka labaad ee ay geysay qalabka caafimaad magaalada Jowhar ay siday xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo lagu eedeeyey inay la wareegeen shaqadii wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, taasina ay ceeb weyn ku tahay xafiiska ra-iisul wasaare Khayre. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa toddobaadkii hore ku shubtay qasnadda maamulka Hirshabeelle lacag dhan $500,000 oo doolarka Mareykanka oo qayb ka ah $1,000,000 oo dowlad goboleedyada loogu deeqay maamul goboleedyada si ay ula tacaalaan cudurka caabuqa 19, middaasi oo dhowaan dhalisay in magaalada Jowhar uu ka dhasho guux siyaasadeed oo iskhilaafsan iska soo horjeeda mooshinno isburinaya. Waxaana magaalada ka bilowday mooshin xilka qaadis ah oo iska soo horjeedo, kuwaasi oo laga kala keenay madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi, middaasi oo dhalisay shaki weyn oo laga qabo in lacagtii loo isticmaalayo arrimo siyaasadeed, taasi oo baalmarsan ujeedka maamulka Hirshabeelle loogu deeqay lacagtaasi. Inkasta oo saacadihii lasoo dhaafay magaalada Jowhar ka bilaabatay waanwaan iyo isku soo jiidjiid dhanka xubnaha iska soo horjeeda ah oo ka wada tirsan maamulka Hirshabeelle oo khilaafka siyaasadeed oo soo kala dhex galay, haddana waxaa weli taagan xiisadda dabada ku hayso maaraynta lacagta ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu talagashay la dagaalanka cudurka caabuqa 19 oo inta badan maamulkaasi lagu eedeeyey inay durbaba musuqmaasuqeen, islamarkaasina arrintaasi halis badan dhalisay. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya $1,000,000 ugu deeqday dhibaatadii qardho ka dhalatay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lacag dhan $1,000,000 oo doolarka Mareykanka waxaa ugu deeqday maamulka Puntland, gaar ahaan fatahaadi ka dhalatay magaalada Qardho. Wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Cabdi ayaa xaqiijiyey in ay guddoomeen adduun lacageed oo dhan $1,000,000 oo doolarka Mareykanka oo ka timid xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mustar Xasan oo u warramay warbaahinta ayaa daboolka ka qaaday in lacagtaasi lagu shubay akoonka dowladda lagu talagalay sidii loogu gargaari lahaa shacabka ku ceyroobay daadkaasi ee Qardho ku dhuftay. Isagoo hadalkiisa sii wata, wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in lacagtaasi lagu wareejin doono mid ka mid ahay akoonada laga furay bangiyada gaarka loo leeyahay ee loo sameeyey gurmadka xarunta gargaarka. Waxaa ugu mahad celinaynaa dowladda federaalka lacagtaasi na soo gaarsiisay in ka badan waa filaynaa in ay na soo gaarsiin doonto, ayuu hadalkiisa kusii daray wasiirka maaliyadda Puntland. Dhanka kale, qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa lagu faalooday lacagta loogu gurmanayo magaalada taariikhda ah ee Qardho. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dowlad goboleedka Puntland gaarsiisay lacag dhan $1,000,000 oo doolarka Mareykanka oo loogu talagalay gurmadka dadka ay saameysay daadadka magaalada taariikhiga ah ee Qardho, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Khayre. Inkastoo hadda xaaladda magaalada Qardho ay tahay mid soo hagaagaysa kadib daadadkii ku dhuftay magaalada, haddana bulshadii ay ku khasaartay daadadkaasi ayaa u baahan xaalada gurmad muuqda. Inta la xaqiijiyey daadadka habeen hore ku dhuftay xaafadaha magaalada Qardho ayaa waxaa ku geeriyooday 6 ruux, halka ay ku hanti beeleen 400 qoys, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta degmada Qardho. Shacabka Soomaaliyeed ayaa uu istaag u muujiyey kaalinta gurmadka shacabka reer Qardho ee maanta u baahan caawinta walaalahooda Soomaaliyeed. Reer Baladweyne ayaa sidoo kale la arkayay shalay ayagoo aad u fara badan, isla markaasina u gurmanaya reer Qardho halkaasi gargaar caafimaad iyo wax kasta ay u baahan yihiin isku soo aruuriyey, isla markaasina baaqyo culus soo diray maadaama markii hore loo soo gurmaday reer Baladweyne markii fatahaadda webiga ay ku dhufatay. Si kastaba ha ahaatee, iminka ayay ayagana u gurmanayaan reer Qardho. Reer Puntland ayaa warbixinta lagu yiri.